السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدرر سمالا يا أمد إسلامك وإلى السلام يا ميل كستو عجوكتان أه وحن دون يا هل كان إنا فرين ير أمري أه المدح وينها قرن كالسومالي لان لدور تاي عن سوالي حلكي أه المدح وين فرين أيان كوسو مرينا يا هولا سيدا عن شخصي عهان يا شعب أهان. aanu jecelnahay horta ilaahay xilka ha kugu astiro eewaxaan kaaga digayaa inaan waqtigu kaaga lumin wax aan midhadha lahayn hadallo aan guul laga gaadhaynin madaxda reer soomaaliya way caddeeyeen mowqifkooda ku saabsan somalilan iyo soomaaliya وحما دا وشاغي وقتي او دو وقت دوي انا تشري وحان مدو احين او لغا وضا لكره لكرا سيدا اواذين ما حوين كلايا هاي وقت ها كل من وضع هاد الكرير صوماليا وحكا سور تقريا ايا وحكا سعونيا ان دولة دي هي هورا اي ان لبادي كل مياه كل مياه هورا اي ayaa waqti badan ku lumiyey waxaan madhadhalahay waxaan waxba ka socay dadka mowqifkooda wuu cadiyey sidaa aawadeed waqti hayskaga lumin wadahadalada reer soomaaliya go-aankoodu waa meel go-aanka shacabka reer somalilanna waa meel go-aankoodu waa somalilan oo lagu soo celiyo soomaaliya shacabka ka e aan ka midka ahay ee reer somalilanna go-aankoodu waa meel waa gooni isbitaag iyo aqoonsiga somalilan oo laga milodhaliyo sidaa aawadeed waxaan kuu kaaga digaynaa inaad waqti ku ina. ina lumiso wadahadalka reer soomaaliya sababtu tahay ayagaa kuu caddeeyey horena u caddeeyey maantana caddeeyay inaan waxaan isku darsi ahayn oo laga wada hadli kara aanu jirin markaa waxaa kuu yaalla waxaad haysataa waa shan sannadood shantaa sannadood waqti badan maaha waxaa kuu yaalla howlo badan kale oo kale howlahaagaa kale ku mashquul oo waqtiga geli oy ka kow tahay inaad ummadda reer somalilan inta yale khilaafka ee ka dhex jira inaad ka saarto inaad soo dhisto waxaan kaaga fadhinaa inaad soo dhisto dawlata yale oy ummadda reer somalilan ka wada dhex muuqato laakiin aan looga wada dhex muuqan kanaa reer hebelahe soo geli kanaa kursi u baahane soo geli ee dadta yaleh oo reer somalilan a inaad soo saarto ummad dalkan halkaa ka sii qaadi karta oo kula hogaamin karta laakiin yaan ac laguula imanin anaa reer hebelaha wax kula hogaamin kara dada ummadda reer somalilan oo dhanka kooban ee maxaanku ra muwaadiniinta ee tayada leh xagga hore soo marso dad waddankan ka saari kara halkaa uu joogo kasii qaadi kara soo dhis insha allah waqtigaagana geli horumarinta walaaleynta wadajirka iyo maxaanku dhada tayeynta ummadda reer somalilan tayeynta ciidamada somalilan tayeynta waxbarashada somalilan tayeynta dhaqaalaha somalilan taa waqhtigaaga gey ha gelini reer soomaaliya hadalkooda iyo murankooda iyo ladoodkooda iska ilow aqoonsiga wadooyin kale umar meelo kale umar waxaa kaloon kugula dardaarmaynaa inay dhammaanba wixii dowladii hore ay ka tagtay ee maxaan ku draa ballama ah ee horimarin ah inaad halkoodii ka sii waddo oy ka kow ka tahay heshiiskii ama is afgaradkii etoobiya lala galay hadduu waddankeenna dani ugu jirto ka baaraandeg ee loo yarada reer somalilan hawlgeli aqoonyahanka reersomalilan hawlgeli ummadda u soo bandhig hadday danta somalilan ku jirto sideeda ku qaado haddii aanay ku jirin xashiishka ku tuul muhiimadu maaha etoobiya col baanu lanahay caalamkawaxalaga soo gudbay dagaalkiioaad ee aduunka waa laga soo gudbay dagaalkii labaad ee adduunka beri baynu etoobiya isqabannay ama aynu dagaalanay ee colaadii geeska afrikaha sii socoto ma shaqeynayso waxaa lagaa rabaa oo ummadda reer somalilanna laga rabaa inay hormuudka nabadaynta geeska afrika ka qayb qaataan etoobiya waa jaarkeenna kama maaranno ayaguna inaga maarmaan laakiin iyaguna dantooday ilaashanayaan inana danteenaynu ilaashanaynaa wax kasta oo somalilan dani ugu jirto oo dowladdii hore gashay waa inaad sideeda u fulisaa dowladnimo sidaasaa lagu yaqaan dal sidaasuu ku dhisma inuu qof waliba wuxuu hayo kaka dambeeyo ku wareejiya kaa ka dambeeyana halkiisii ka sii wado guuriyo gobonimo aydii rajeynaya dhamaan reer somaalilan meel kastooaad joogtaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu